بسم الله الرحمن الرحيم. شعبك الصوماليات شرفت الهمال والباء واتجوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ماذا يود جيرك شعبك الصوماليات وها أي فرويهن جيرتان كينا يأودين قرنمو تاسي وها دور كأغوين كله لنيرادين أو أه أغلبية ده ومدى الصوماليات براروغة لنيراد الصوماليات ee dhanka horumarka ee dowladnimada waa mid ka nagu dhirigeliyay inaan ku aamino hoggaaminta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiina sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udub dhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulay, waxaan dhexda aan u xirannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqeynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarino hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garabstaaga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasadeena arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax banaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo. Annagoo ka dhowrsanay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qaranimada Soomaaliyeed, marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gubanimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadanay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinimada golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku xigeen aanu ka noqonay golaha loo dhan yahay ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinimada golaha amniga ee midowga Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee loo yaqaan Security Council-ka oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiyay dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha
hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojino dadaalada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen, heshiiskii jaheynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2021 oo ay si wadajir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli lays riixo, lays culaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka kaliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah, una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marweyn, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. شعبك الصوماليات شرفت له مال والباء واجوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ماذا يود جرك شعبك الصوماليات وها أي فرويهن جريتان كينه iyo awooddeenna qaranimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhalinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aamino hoggaaminta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiina sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad
كنقون كرا هيكسيغا شعبك الصوماليات يا مستقبلك دالكينا مرحلة دان حساسيغا أن وقود منه من نمو وضا تاشي إيوه وحوضا قبسي ولا ليال دقالك ودالكينا كولجرو أرقا حسيدة وحا أضب لحاد أؤه لسمها إذا ماذا قلبك سيدة إيه صوماليات أو أتاقن حلقنك كدنك أه كوحاها أرقا حسيدة أما أرحان الله وياش أه إيه عادي استي دادين تا ديقة شعبك صوماليات إيوه ببرين تا هانتدود أنيغو تاس كدولاي وحان لحدة أنوحرني دي بوليسكا إذا ماذا أو كوشا قيرايا ظروف أدك أو دنكستا وحن حوق سارني إنان ديار النو حنانكا لسمها إذا ماذا قلب كسيدة تيينتا تاباركودة إيو عصريينتا نظامكا ماليديد إلالينتا أما إلا لغو إلاليو حقوقو تدالداس إيو قرشياشاس أن هيرقليني وحي هرسيدين إن مانتا إذا ماذا ناقي سياشا أي أود أوليهين حنشادة أمنيقة دالك ونا قبقب مرايو قرشيه أي كغلو ريق لحايين أمنيقة دالك إذا ماذا أمسهم أو أهوري نفتوضة قربستاقة دولد نماذا صوماليين شعبك صوماليين إيش شرفت له سياسة دينا رمها دبدا وحان كل اسمي وحوضة قبسي إس احترام دالك عالمك إيوه إلا لنتا شرفك إيوه مضحبنا ندا دالكين مرنبا مينان أقبلين إن أرميهن قدها ووشي شيء سوفر قليو أنوغو كتنور سنين تلابكستا أو خوص أوليي كرتا أما أوليييس قبكا إيوه قرمد الصومالية مرنبا مينان أقبلين إن دروفها نوحيرن أوغود نلوغا فائديستو أو ليسكو ديو إنكو آمدنا كعانتنا لغلا بحو سياسة دا قبني مدأة أي أرمها دبد أي آن قادرني وحي خرسيدي إن مركي لباد صوماليا لو دورت أفرسن قديهيدة حبني مدأ قولها حقوق الإنسان أي قرمد مدوبي وحا سيدو كري مدحوين يكو حيين أنو كان نقرني قولها لو دينيهي أي جمعية دا قرومها كدحيس أنغو أو حاتن وشرحن حبني ماذا قولها أمنية أي ميدوغ أفريكا أو أي دور شديسو دعيسو دوان سيدو كالي دولة فدرالك صوماليا وحي أديار قرودي من شرح نماذا يدا كمين دقشادا دلالك أن جوكتادا أحين أي قولها أمانكا أي قرمي ميدوغي أي لويق أن سكورت كانسولك أو أي نوغودن بيسي مدو كونتان سنو كهور ولا ليال سيدا دوكسونتيهين وحن حوق سارني inaan idin ilaalino amaanada aan idin hayno waxaanan meel marinay shuruucdi lagu la dagaalami lahaa musmaasuqa anagoo sidoo kale xoog saarnay shuruucda lagu hormarinayo hanaanka maaliyadeed ee dalka kaas oo abuuray dahfurnaan iyo hufnaan ay ka marqaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda waxaan meel gabagabo ah soo gaarsiin talaabooyinkii aasaaska u ahaa olaha deen cafiska anagoo haatan sugeyna mira dalka dadaaladaas lagu cafinay dhamaan deymaha culaysiyay dalkeena taasi waxay u baahan tahay inaan si aan baqadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojino dadaalada lagu adkeenayo dimuqraadiyeynta dalka oo ay ugu horeeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka sida ballanqaadkaygu ahaa waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo amaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba lays kula xisaabtamayo walaalayaal mudanayaal iyo mar weyn waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo
shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen. Heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2021 oo ay si wadajir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas, Soomaaliya maanta ma joogto xilli lays riixriixo, lays colaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah, una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka tarjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marweyn, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. شعبك الصوماليات شرفت الهمال والباء واجوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ماذا يود الجركة شعبك الصوماليات وها أي فرويهن جريتان كينه iyo awooddeenna qaranimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraaruga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aamino hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiina sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udub dhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulay, waxaan dhexda aan u xirannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqeynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarino hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida
tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garabstaaga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasadeena arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah, iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo. Annagoo ka dhowrsanay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qaranimada Soomaaliyeed, marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gubanimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadanay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinimada golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku xigeen aanu ka noqonay golaha loo dhan yahay ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinimada golaha amniga ee midowga Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee loo yaqaan Security Council-ka oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiyay dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka oo ay ugu horreyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen. Heshiiskii jaheynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2021 oo ay si wadajir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa
fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli lays riixriixo, lays colaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo mar weyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah, una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmutiyadkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo mar weyn, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم شعبك الصوماليات شرفت له مال والبا واجوكتان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من ماذا يود جرك شعبك الصوماليات وها أي فرويهن جريتان كينا يأودين قرنما تاسي وها دور كأقوين كله لن يرادينا أو أه أغلبية ده ومدى الصوماليات براروغة لن يراد الصوماليات ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa mid ka nagu dhiirigeliyay inaan ku aamino hoggaaminta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiina sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwadaqabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udub dhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulay, waxaan dhexda aan u xirannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqeynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarino hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaaladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garabstaaga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasadeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madaxbannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo. Annagoo ka dhowrsanay
talaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qaranimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadanay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinimada golaha xuquuqulinsaanka ee qaramada midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku xigeen aanu ka noqonay golaha loo dhan yahay ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinimada golaha amniga ee midowga Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee loo yaqaan Security Council-ka oo ay noogu dambeysay muddo 10 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiyay dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka oo ay ugu horreyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba lays kula xisaabtamayo.